wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ayaa galabta gaaray magaalada Beled Xaawe ee gobolka Gedo kadib markii uu heshiis la galay dawladda federaalka Soomaaliya. Janan ayaa waxa Beled Xaawe ku soo dhaweeyay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale shacab aad u tiro badan. Wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Adaala oo ka hadlay goobtaasi oo lagu soo bandhigay Janan ayaa sheegay in dawladdu si rasmi ah heshiis ula gashay Janan, wuxuuna sheegay in Janan uu muhiim u yahay nabadda gobolka Gedo isla markaana uu gartay inuu heeliyo qaranimada Soomaaliya sidoo kalena uu dadaal ku bixiyo dawladda Soomaaliya. Nadiira Maxamed Axmed, Star TV, Hargeysa.